kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka imanayaa xafiiska telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socotiinayaa anigoo ah warsame Lacdheer. Qodobadan idinku hayana waxaa qayb ka ah madaxweynaha Soomaaliland oo ka jawaabay eedeyntii Puntland ee ahayd in Soomaaliland lagu daro liiska argagixisada caalamiga. Guddida xallinta khilaafaadka doorashooyinka Soomaaliya oo sheegay inay baaritaan ku sameynayaan kursiga uu ku guuleystay Ra'iisul Wasaare ku xigeenka dalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Bulshada ku dhaqan degmada Waajid ee gobolka Bakool oo sameeyay isu soo bax roob doona. Iyo xuska aasaaska ciidamada Soomaaliland oo laga xusay magaalooyin badan oo ka tirsan Soomaaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ku soo dhawaada balse waxa ka soo horreeya qadar yar oo adeega bulshada ah. Iminka iyo haatana warkii caalamka faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliland ayaa ka jawaabay eedeyntii ka timid baarlamaanka Puntland ee ahayd in Soomaaliland lagu daro liiska argagixisada caalamiga. Soomaaliland waxaan leeyahay inagu walaalnimo nabad iyo wanaag baan ugu jawaabaynaa. Haddii iyagu dee ay qaataan waanu ka abhirinaa inaynu dagaal iyo ilaa heerka iyo buuq dambe miskeena ma qaadi karaynu ka deyno. Haddayse ka maarmi waayaan Muuse Biixa Cabdi madaxweynaha Soomaaliland oo ka hadlayay munaasabad lagu xusayay 82 guuradii ka soo wareegtay aasaaska ciidamada booliska Soomaaliland ayaa ka jawaabay eedeynka timi xubno ka tirsan baarlamaanka Puntland oo soo jeediyay in Soomaaliland lagu daro liiska argagixisada caalamiga. Waxaad maqlaysaan weygan inagu geeska Afrika u yahay maanta marka leega Afrika gobolka ugu liita dhinaca dhaqaalaha dhinaca cimilada sida u saamaysay geeska Afrika cimilada isbedelaysa gobolada kala dhan way isaga ugu darantay. Waxaa ka socda xasilooni darahaan meelo badan ka jirta. Dadka geeska Afrika ku dhaqan guud ahaan waxaa ku waajiba inay si wadajir ah nabadda iyo dhibaatooyinka uu keenay isbedelka cimiladu iyo abaaraha inay aad iyo aad isu dhowraan oo iskaashi raadiyaan baa wanaagsan. Haddaynu Soomaaliland nahayna cid walba waxaynu doonaynaa inaynu horseed ugu noqono nabadda iyo iskaashiga iyo wada shaqaynta oo dhan caalamka oo dhan jaarka mid inoo dhow iyo mid inaga fogba inay noqoto Soomaaliland meel ay ka fidan nabadda iyo iskaashiga caalamka oo dhan oo dadkeenu taa fahmo oonu adduunka taa kaga noqono tusaalaga daydo. Haddaba wiigan dhaweyto waxaa maqlaysay intay maqashay oo miidiyaha laga baahiyay idaacadaha waaweyn dowlad goboleedka Puntland baarlamaankeedu dood uu soo dhigay oo runtii la yaab lahayd oo aana garanaysa u timid iyo sida ay rag waaweyn oo aanu jaarnahay ay uga suurtowday oo yidhi Soomaaliland ha lagu daro liiska argagixisada. Golaha baarlamaanka Puntland baa laga soo jeediyey. Waxaanu leenahay dadnu hay qaranka Soomaaliland annagu waxaanu fidinaynaa in Soomaaliya nabad loo doono gudahooda ka heshiiyaan annaguna aanu ducayno. Colaad kama rabno halkaa ay dhigeen waxaan anagu u dhigaynaa walaaltinimo inay gudahooda hagaajistaan jaar wanaagsanoo walaalaan ay noqono dadna aynu isugu dhownahay. Haddaynaan itaan wax isku talaynaa inaynu isu ducaynaa ay ahayde lagama filayn maanta halkaa ay ka qaaday Puntland. Awal hore xamar way ka socotay taa iyo tuun lamid ah laakiin lagama filayn Puntland oonu jaarnahay oo nabadkoodana walaalahay oo dad iyo dunyo baa isdhex maray inay halkaa soo dhigto. Annagu waxaan ugu baaqaynaa taa colaad uma hayno. Shacabiga Puntland inuu taa qabo u malayn maayo iyo qof wax garadi. Waxaan ugu baaqaynaa inuu nabadkooda noolaano laba dowlad darisa aan kala maarmayn wax walba wadaaga Ilaahay wada abuuray colaad gaara wada leh oo labadeenaba cadow inuu wada riyanaya oo inkood horjeeda uu jiro cimiladu inuu wada saamaysay dhulkeena abaar iyo biiraanta ku badan tahay kama naafray. Waxa eregaasi waxaan leeyahay shacabiga Puntland iyo madaxdoodaba eregaasi meel ka dhac aan loo filay weey. Soomaaliland waxaan leeyahay inagu walaalnimo nabad iyo wanaag baan ugu jawaabaynaa. Haddii iyagu dee ay qaataan waanu ka abhirinaa inaynu dagaal iyo ilaa heerka iyo buuq dambe miskeena ma qaadi karaynu ka deyno. Haddayse ka maarmi waayaan waan u toogahaynaa wax dhibaato ka imanaya. Taana intaasaan ka leeyahay warsame Siciid Cali wararka warbaahinta SBC magaalada Hargeysa. Guddida xallinta khilaafaadka doorashooyinka Soomaaliya ayaa sheegay inay baaritaan ku sameynayaan kursiga ku guuleystay Ra'iisul Wasaare ku xigeenka dalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Cabdullaahi Shitoon ayaa warkani Muqdisho nooga soo diray.
مهدي محمد قوليد خضر مهدي محمد قوليد خضر مهدي محمد قوليد خضر مهدي محمد قوليد خضر لوان أي هذا مركي لقبته دور شذها قلها الشعب كا قبلت وقوي كاسي أو لدورت لبدي حبنود كاسي أو نقول يا برلمان ككوي تمناد قلها الشعب كا دور شذها سيكدي بحاء صيف بحاء قلافات كذا الشيء ميت كميدا كراستا أو كسب بحاء رجل وزارة كحيان كدل كمهدي محمد قوليد قدر قد جحلن تقلافات كدور شو ينكا أو كورتجي سيدا الشجعان انقلافة أو سيح وجساء يا شجعي إن أي بلابين بارتان كرسي وكسو بحي ريزي الوسيارة كوحيين كدالك مادي محمد قوليد قدر كاسي أو أي دورشيدي سكر عدي سكول بلوزية مقالة مقدشو وامركي وقوه ريسي أي قدق قلافاتك أي شيغان إن أي بارتان كسو مين أيان قلافاتك كراستا عمرون كدشو وانميد هرؤسي سعسيني ساحنانك دورشيد دالك عبدالله محمد شيخ دان ورباهن تيس بي سي مقدشو bulshada ku dhaqan degmada waajid ee gobolka bokool ayaa isugu soo baxday salaad roob doona abdullahi maxamed abdirahmaan ayaa warkani noo soo diray degmada waajid ayaa maanta waxaa lagu qabtay salaad roob doona salaadan roob doonka waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada iyo gudoomiyaha ku xigeenka degmada waajid iyo culimaadiinka degmada waajid waxaana salaadan roob doonka lagu tukaday garoonka kubada cagta ee degmada waajid waxaana ugu horeyntii halka ka hadlay sheekh yusuf oo ah culimada ugu waaweyn ee degmada waajid asagoona sheegay in allah loo toobad keeno si aynu u helno nabad iyo barwaaqo ayuu yiri يعني إله سبحانه وتعالى ماذا فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويذلكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا نبي الله نوح عليه الصلاة والسلام سأقول حكاية القوم شيء ما يبال لها فقلت ما يبال قول استغفروا ربكم أبريكا قدفة أفضل إنه إلهي كان ما يبال غفارا عليه تعفو قدر فارسي إلهي دري عليكم كركية سندري أرض السماء سمدية سندري يعني أمطارك إلهي سندري فارسل السماء عليكم الدرارة هي أمطارية صوق بلاسو إلهي سندري طب استغفار أرض اللبضيو يعني إلهي سبحانه وتعالى ما يبقى ندري هو أحبتي في الله سيس وذ أكسنتي إلهي نحرس بضنو نحرس سيس أرض مغربو إلا وحيا لها أرض المخيب ضايا سينومي بكم إذاها إن حريص تأساسي أرض النواي إن أرض دنوب تبادت هوب دنوب تبادت يعني ما يقبل نظان أنا داد أو أرض ود كل أرض قلوب تيو أرض مقديا واس هوب قلبك أرض مقديا وانا dhinaca kale waxaa halkaa ka hadlay gudoomiyaha ku xigeenka degmada waajid mukhtaar axmed awdheere asagoona ummada muslimiinta ku booriyay inay iscafiyaan oo ay isu naxariistaan waxaana muddooyinkan dambe laga soo sheegay gobolada qaar ee Soomaaliya inay abaaro ku dhufatay abaartaasi oo saameysay dad iyo dunyada Abdullahi Maxamed Abdirahmaan SBC TV magaalada Baydhabo wasiirka ganacsiga Soomaaliland ayaa ka hadlay sare kuc ku tiimi qiimaha shidaalka iyo macaashada gudaha Soomaaliland ubada caayada uu qabilsan
inay sameeyaan ma inay waxay garanayaan halka dhibaatooyinka jirta la garanayo haddana moogti accusation hadii jir dawladdu waxay sameeyay shidaalkii waa qaali go wada shidaalka wada keenay kama soo saaray ceel biya ma wasiirka wasaaradda ganacsiga ee dalxiiska Soomaaliland Maxamuud Xasan Saacad Saacin oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa wuxuu ka hadlay sarakac ku yimid muddooyinka ugu dambeeyay shidaalka iyo maceeshada oo laga dareemay Soomaaliland covid markuu dhacay badeecado badan baa dhug galay khaasatan shidaalka markii laga soo baxay wadamadii ay moogtahay shaqadii dib u bilaabeen laba waxba isqaban waayey xagga shidaalka waxay isqaban waayey iyada oo markii uu baalku dhulka galay kamidihii shidaalka suuqa lagu soo sii daynayay hoos loo dhigay iyo markii uu dibka iminka moogtahay dhaqdhaqaaqii caalamku bilowday gaabis baa dhacay gaabiska dhacay wuxuu noqday in kamiyad waxya shidaalkii suuqa gelayay uu la soco kari waayey baahidii sidaa la ajligay shidaalku isagoo $30 gaadhay maanta wuxuu marayaa uu barbara ku imanayaa $130 foostadii marka waxaa ina ku day shidaal lama brosesska ma refine garaysano laakiinse waa laga faa'iidaystaa $130 markuu ku yimaado inteeba lagu yimid beebka muxuu ku noqon barbara laga soo qaaday cashuur baa raacaysa dad baa keenay macaash bay rabaan taasaa weliba barashara ku haynaa halkan shalay waxaa ii fadhiyey $22 oo le moogtahay nama anfacdo waxaan ka helayn suuqana qaylo la gelinaya laakiinse mid baa ladii sheegiya xisaabta waxaan u samaysanay waxa weeyaan in wixii khaldan lagu toosiyo waa mucaaradka wixii khaldan inay toosiyaan waa halkaa ayaa halkaas wax ka khaldami waa positif laakiin in dacaayad moogtahay ay gruubba dacaayad ulu qaabilsan inay sameeyaan ma inay waxay garanayaan halka dhibaatada jirta la garanayo haddana moogti accusation hadii jir dawladdu waxay sameeyay shidaalkii waa qaali go wada shidaalka wada keenay kama soo saaray ceel biya ma waa la keenaa unfortunately maka waa barashar weyn baa ku hayaa dhibka bacbusariga ee keena shidaalka ama ka kaalinta ha noqdo ama kii keena ha noqdo waxaan u goynay qiimo moogtahay ay ku qancelaa yihiin annaku u darayna dadweyne maxaase taagan gruubu xisaabta mucaaradkana isma wala darayo gruubba idil baa la samaystay oo la yidhaha maxaa la yidhaha ma magacbayna sekretariga maxay sekretariga maxay baa la yidhaha oo meesha u taagan oo dacaad u fidinaya un waa sidaa maaha waxa weyn mucaaradda waa la noqonaya maxaafidda waa la noqonaya laakiin wuxuu waa inuu noqdaa wax caqliga gala oo toosina in dacaayad laga dhigta maaha waxay jira ee moogtahay practical loogeen waxba laga bedeli karin waxay jirta badeecadaha kale bal hore baa ka hadlay containerkii lagu soo qaadi jiray alaabta ee moogtahay 2000 ilaa 2000 iyo barkaha 15 kubweybka ku imaraya alaabta ku jirtay in la filo maaha waxay ahaan jirtay waxay ahaan jirtay in la filo maaha marku ilaa halkaa gaadho alaabta way qaaliyo maciishadii baa qaaliyooda maciishada ka warbarayna 30 nin baa suuqa igu jira iyo gabdhood ka warbarnahay aad baan ugu warhayna laakiin waxay jiraan wax la kontroolo iyo waxaan la kontrooli karin ninka baacbustariga intaas ku dhaa ku soo joogta inka ma encourage garanayay iminka ma odhan karo war waxaa soo satay dadka u naxo wax ka jabi oo waxaa soo satay wax ka yarsi ma dhici karto uu daynibad barka waxna maanu beeran waxa la waxaan beeraynaa ma jiro waxaan xalay dhegaysanayay jayliiskoo leh wax kastaa dhici kare cuntooyinka guryaha ku ruursado this is waxa weyaan wax muuqda weyn inagu waxa ma beerayno
waxaan waxa inoo beero wax uu isqar quruuma lusta wayadii ugu horeysay subsistan isfahamka moogta waa dibe jirfada la qaaday moogta tiiba wali ku jira nimba ninku ka faqirsan yahay wax beera dadkii lacagta la waxba beerayo waxaan rab boqolkiiba sagaashan ninka badan iyo soo iibsada waxna ma iibgeyno hadday maanta xidhato dee aynoonu se loo noolaanayo marka waxaan kusoo gabagabaynaya mowduucan dambe ee ka hadlayo dee dadku inay dowladda la criticise gareeyaan haddaa khaldan lahay ma diidayo laakiinse waxaan diidaya oo diidaynaa in dacaayadun moogtaa laga dhigto wax kasta oo moogtahay criticise gareen oo waxay good point way ku noqon war good point ku noqon mayso waxa realityga markaad ka leexato ee dacaayadu dibbay backfire kugu samaynaysa warsame siciid cali wararka warbaahinta s b c magaalada hargeysa amiir maxamed siciid oo ka mid a bahda dhaqanka somalilan ee ku dhaqan gobolka togdheer ayaa ka hadlay loolanka loogu jiro kursiga guddoomiyenimo ee xisbiga kulmiya ayaanla cabdulaahi jaamac ayaa warkani burcan nooga soo diray amiir maxamed siciid oo ka mid a bahda dhaqanka ee gobolka togdheer ayaa ka hadlay loolanka adag ee loogu jiro guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee kulmiye amiirka oo si gaara ula hadlay telefishinka caalamiga ee s b c somali t v ayaa waxa uu fariimo u diray madaxda ku loolamaysa xisbiga kulmiye isagoona amiirku sidoo kale su'aalo weydiiyey wasiirka wasaaradda caafimaadka somalilan xasan kaafaadhi oo u ordayay jagada guddoomiyaha xisbiga kulmiye magacayga waa amiir maxamed siciid mid xasan maxamed kaafaadhi baan leeyahay midna waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda soomaaliya muuse biixo cabdi xasan maxamed kaafaadhi saacadda wasiir waa sharaxday xisbigii rais baad ka sheekaysay waa run xisbigii rais wadadaasuu maray heshiis baynu la galnay xisbiga kulmiye qoraal ah qoraalkaasoo ilaa iminka meeli ku dambeeyey garan mayno maa dabagelin warbixin xisbigii ballaar ururkii ballaarnaa kumaad soo celin talabaad saacadda wasiir khaliif maxamed warsame khaliif xiwaale uu kula socday ururka kula asaasay xaguu ku dambeeyey hadigii maxamed kaahin khaliif baad hawshiisa u dhameyn kari weyeen xasbigii baanu isu sharaxaynaa ilama aha aniga hadigii maxamed kaahin khaliif maxamed warsabaan idin weydiinayna sidee xasbiga uga soo qaadi kartaa waa su-aalaan doonaya inay gaafaadhi inaan weydiiyo madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland shalay reerkaan ahay wuxuu magacaabay xil maxamed cabdillaahi guuleed waa soo dhaweynayaa uu sugay waa nin kartideeda le aqoonteeda le kasoo bixi kara mudane madaxweyn 11 sannadood baan xisbiga kulmiyeena qaban qalinka beeshadan ahay waanu samraynay waxaad u magacowday wasiirka arrimaha gudaha maxamed kaahin axmed faarax cabdulle ku weyn qarka somalilan ku weyn soomaaliya oo dhan ku weyn waanu samirno waxaas waxba odayga kaa karnina axmed faarax waxaad u magacowday wasiirkii biya dee wax maxamed kaahin qaban waayo cali qaban maayo reerkayga maanta waxaad u magacowday kuma filla kumana qanacsanin reerkaagu 7 degree 2 ayuu haystaa madana madaxweyne haddii uu mahadsan xilkaad shalay magacowday oo nin qaaliya ku sugay aanu soo dhaweynayno dib isku noqo reerku intaa ku qanci maayo kulaad safiirka jabuuti keento waanu kaa warsugaynaa dee dowladdii axmed siinaayo cid qabatayna haya taada cid qabatana garanmayna waxaan kaa codsanaynaa xilkaa nuquma filla reer intaa samriyey baanu nahay ku noqo waanu kaa warsugaynaa ina maxamed xuseenna waxaan leeyahay inaadeer aada baad u mahadsan tahay xilkaagii waad ka soo baxday cadaalad baad samaysay ayaan la cabdullaahi jaamac warbaahinta caalamiga s b c magaalada burco xuskii 8-aad ee aasaaska ciidamada booliiska somalilan ayaa lagu qabtay magaalada dhahar
ee xarunta Hayland Maxamed Khaliif ayaa warkani har nooga soo diray. Xuska 28-aad ee aasaaska ciidanka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo maanta laga xusay guud ahaanba Soomaaliland ayaa si weyn looga xusay gobolka Baran gaar ahaan degmada Dhaar. Waxaana munaasabadda xuska ka soo qayb galay maayirka degmada Dhaar Cabdirashid Duale, taliyaha booliska gobolka Baran Jaamacayn ab Jaamaca, taliyaha suluubta gobolka Baran Jaamac Cali Siciid, iyaguna hambalyeeyay ciidanka booliska Jamhuuriyadda Soomaaliland oo ay maanta ku beegantahay 28-aad sano guuradii ka soo wareegtay aasaaskooda. Marka hore Ilaahay baa mahad leh keen isugu keenay saldhigga degmada Dhaar si aynu ugu qabanno munaasabadda 28-aad guurada ka soo wareegtay ciidanka booliska aasaaska ciidanka booliska. Munaasabadda awgeed waxaanu halkan salaan uga diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, taliyaha ciidanka booliska, saraakiisha iyo saraakiil xigeenka. Waxaan kaloo halkan taaniyadda uga diraynaa dhammaan ciidamada qalabka sida ay kala gidisan meel kastoo ay joogaan iyo dadweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaan halkan salaan gaara uga dirayaa ciidanka qaybta gobolka Baran oo isaga yimid saldhigyo iyo rugo kala gidisan sida Xangalool, Balibusle iyo Baraagaqol. Waxaan aad idinku ammaanayaa sidaa diyaar ugu tihiin hawsha uu idiin idmaday qaranku oo aad ugu adeegaysaan dadweynaha oo aad ugu dhow tihiin dadweynaha. Horena laydinku ammaanay shaqooyinkii iyo doorashooyinkii isku sidkanaa ee ka dhacay degmada Dhaar. Waxaan halkan ugu rabaa inaan uga faa'iidaysto inaan halkan salaan uga diro wasiirka cusub ee wasaaradda horumarinta reer miyiga Mudane Axmed Aadan Guri. Waxaan saaka isugu nimi xuska sanad guuradii 28-aad ee ka soo wareegtay aasaaska ciidanka booliska ee Jamhuuriyadda Soomaaliland. Innagu ka gobol sanaag ahaan haddaynu nahay, runtii ciidanku waa ciidan fiican, aad buuna u shaqeeyaa, shaqadiisa u gutaa, taana waa ku sii ammaanantihin. Waxaa kaloo jira sidii taliyaha uu sheegay, waxaan halkan iyadana hambalyo uga direynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo ciidanka booliskaba iyo dhammaan ciidamada kale ee qalabka sida. Waxaan kaloo oo aan bilmunaasiba uga faa'iidaysanayaa wasiirka cusub Axmed Aadan Jaamac, wasiirka horumarinta reer miyiga iyo agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga oo dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland u magacaabay xilalka, oo runtii ah mas-uuliyiin ka soo jeeda deegaankan, rag badan oo waxqabtay ah, karti badan leh, iyagoo aan xilal bahayn waxqabadkooda uu muuqanayay. Markii xil loo sii dhiibano aynu filayno insha Allahu inay ka sii badiyaan oo ka sii kordhiyaan dadaalka halkii ay ka wadeen, waayo iyagoo aan wax xilal bahayn bay u shaqeyn jireen dalkooda iyo dadkooda. Markay xil heleenna insha Allah waxaan rajaynaynaa inay sii laabi doonaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Maanta waxaynu halka isugu nimi xuskii bilayska ciidanka Baran 28-aad guuradii ka soo wareegtay. Baynu isugu nimi gobolka Baran ciidanka, waa gobolku waa Baran ciidanka. Halka isugu yimi waxay ka yimaadeen rugo badan oo ku yaala gobolka Sanaag, gaar ahaan Xangalool, Balibusle, Maanguura, Baraagaqol, meelo badan bay isaga yimaadeen. Aad iyo aad bay hawl fiican bay qabteen, haddeerna si wanaagsan bay u shaqeeyaan. Waa kuwa hortiina taagan. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi baan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa wasiirka cusub Axmed Aadan Guri oo shaqada loo idmay. Aadna awalna waa shaqayn jiray wasiir, wuxuu ahaa nin howlkara. Maxamed Khaliif, SBC Dhaar. Xuska 28-aad ee ka soo wareegtay aasaaska ciidamada Soomaaliland ayaa lagu qabtay magaalada Burcu, xarunta gobolka Togdheer. Sidiiq Xasan Waabeeye ayaa warkani Burcu nooga soo diray.
xuska 82 sano gurada ka soo wareegtay aasaaska ciidanka booliska Soomaaliland oo ku beegan maanta oo kale 82 sano ka hor ayaa si weyn looga xusay magaalada Burco. Munaasabadda xuskan ee awgeed ciidanka booliska ayaa socod iyo gaardis ku maray sharciyada waaweyn ee magaalada Burco iyagoo ku gaashaamay gaadiidka ciidanka. Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer gaashaan la sare Maxamed Faarax Nuur oo horeyn halkaas ka hadlay ayaa u hambalyeeyay dhamaan ciidanka booliska ee Soomaaliland waxaana uu geesta kale ka warbixiyay shilalka kala duwan ee gaadiidka dilalka iyo la dagaalanka mukhaadaraadka oo muddooyinka u dambeeyay ku soo badanayay gobolka Togdheer. Dambiyada dhacay waxa weeye 3,367 dambi weyn waa gobolka Togdheer baan ka hadlayaa. Waxaa la xukumay 1,234 garsiga waxa ah 1,073 si fudud loo dhameeyay 1,602 weyn. Xagga dilka waxa dil 20 kiis 9 waa la xukumay garsiga waxa ah 9 kufsiga waa 75 29 baa la xukumay 15 ayaa garsiga ah waxa cadaan waayay 24 7 way socotaa muxuu ahaa kiiska uu socdaa. Okay, khamri 193 kiis ayaa la qabtay khamriga 145 ayaa xukuman garsiga waa 29 waxaa lagu waayay maarsay waxa weeye 15 cadayntii baa lagu waayay 15 afarna way socotaa kiiskii uu socdaa. Ilma la tuuray waxa weeye hal xashiishad weeye gobolkan hadda iminka xagga mukhadaraadka marka la yidhaahdo waxaan aaminsanahay inuu gobolka ugu iminka mukhadaraad yar inuu yahay gobolku. Geesta kale barasaabka gobolka Togdheer maayirka degmada Burco taliyaasha ciidanka qaranka iyo asluubta ayaa dhankooda iyaguna u hambalyeeyay dhammaan ciidanka booliska iyo xaasaskooda waxaana ka mid ah hadalladoodii. Dhammaan waxaan idin rajaynayaa sanad gureedeeda Ilaahay nabadgelyo iyo caafimaad iyo barwaaqo idinku gaadhsiiyo dhammaan Ilaahay nagu wada gaadhsiiyo. Ciidamada booliska waxaan leeyahay sanad gure waxaan hambalyo. Ilaahay haynagu gaadhsiiyo sanad guuradeeda kale bashbash iyo barwaaqo. Aan aaminsanahay duruufihii laga soo gudbay iyo xaaladihii adka ee booliisku ku soo shaqeeyeen xaalad dhaqa oo wadaniyadeed oo ka turjumaysa akhlaaqdii ciidamnimo ee la soo baray oo ka turjumaysa rabitaanka dhabta ah ee bulshadeenna iyo shacabkeenna ay higsanayaan. Waxaan farxadda la qaybsanaynaa una hambalyeynaynaa ciidanka bilayska ee jamhuuriyadda Soomaaliland meel kasta ay joogaan. Waxaan leenahay hambalyo Ilaahay abaalkiina ma gudi karnay ee ka dhiga janno caafimaad cimri dheer iyo cibaado subar Ilaahay ka dhigo. Kuwa iska seexdaan qaadka way jecel yihiin, way iska qayilaan, way iska safraan, laakiin aad uma dareensana in cid ilaalinayso aan seexanin. Dhaxani hadday jirto subaxii biyaha la diirsado cid habeenkii oo dhan soo jeeday inay jirto, haddii cidi ay iska nabad ahaan iskaga hurudo aanay ogeyn waxa dhacay, in dhibaato iyo dil dhacday iyo kufsi dhacday cid u heegana oo shidaalkoodu u buuxo oo raadaarkoodu aanu baqtiin in ay jirto. Sidiiqa Xasan waa warbaahinta SBC Burco. Xuska 82-aad aasaaska ciidamada booliska Soomaaliland ayaa lagu xusay magaalada Ceergaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Wariye Cabdiraxmaan Cadaane ayaa warkani Ceergaabo nooga soo diray. Kaambogan hurdada ee baylahadii nakii raba bulcadayo tuugaba qabta waa biliiske. Taliska ciidanka booliska Soomaaliland ee gobolka Sanaag waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo loogu dabaaldegayay sanad guuradii ka soo wareegtay markii la aasaasay ciidanka booliska Soomaaliland. Munaasabadaasi ka hor ciidamada booliska Soomaaliland ee gobolka oo horkacayay taliyaha qaybta booliska ee gobolka iyo saraakiisha kale waxay soo mareen sharciyada magaalada Ceergaabo halkaas oo ciidanka booliisku ay ku soo madhigeen cududda iyo gaadiidkooda
intaas kadib munaasabad ballaaran oo lagu qabtay taliska booliska waxa ka soo qayb galay isla markaasina ka hadlay mas'uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada marayaha duulista iyo madarada Soomaaliland Umar Sayid saraakiil ka kala socday ciidamada qaranka Soomaaliland waxana dhamaantoodba ay mas'uuliyiintaasi hambalyo u direen ciidamada booliska Soomaaliland heer gobol iyo heer qaran hambalyo waxaan kala mahadnaqayaa xaasleyda iyo dibleyda iyo saraakiil xigeenka iyo haweenka bileyska dhamaantood waxaan leeyahay sanad guuradan waan ku hambalyeynayaa waxaan leeyahay dhamaantii farxadda waa mid aan la qaybsanayno oo dhamaantii aanu maanta ku wada farxad way ka muuqataa 4 sano kadib horukac wanaagsan inay sameeyeen dhamaan ciidamada jamhuuriyadda Soomaaliland gaar ahaan ciidanka bileyska oo ah laf dhabarta nabadgelyada bulshada jamhuuriyadda Soomaaliland adduunyada kale iyo geeska Afrika ku noolahay waa ogtiin waxaanu dheernay nabadgelyo horumar waa maalintii booliisku aasaaskiisiina waan joognay maanta oo isdaylaada jirayayna ilaahay waana joojay alxamdulilah rabbil caalamiin waxaan qiraynaa horumar ballaaran inuu ku tallaabsaday booliisku oo siduu shalay ahaan jiray iyo si maanta ahaan jiray ay kala duwan tahay 4 sano ka hor siduu ahaa iyo siduu maanta yahay waxa u dhaxaya gaab aad u farawin maanta abid intii booliisku jiray waa markii uu wax qabad badnaa waxaana la ku soo kordhiyay oo uu sabab ahaa taliyaha iyaguna hoggaamiya gaadiidka quruxda badan ee halkaa taagan anigoo ku hadlaya magacayga magaca garyaqaanada gobolka Sanaag magaca garyaqaanada heer qaran ee ururka Soola waxaan hambalyo kaliya laaba u direynaa taliyaha ciidanka booliska jamhuuriyadda Soomaaliland taliyaal ku xigeenada ooriyahooda caruurtooda waxaan leeyahay maanta sanad guurada annaga maanta waxay noo tahay laba sanad guuray noo tahay labada sanad guuray noo tahay haddaanu nahay reer Sanaag maanta waxa weeyaan hadday ciidan tahay iyo hadday gaadiid tahay iyo hadday madax tahay maanta maalin ay noola mid tahay ma jirto buleysku ciidamada kale wuxuu dheer yahay waa daakhiliga wuxuu ilaaliyaa dambiyo aan ciidamada kale ilaalin aanay qabanna karin waa maalin hambalyo oo loogu hambalyeynayo 82 guurada 82 guurada booliska Soomaaliland aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa waa maalin farxadeed runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan joogo sanad guuradii 82aad ee ka soo wareegtay asaaska ciidanka booliska waxaanu salaan u direynaa iyo hambalyo iyo duco saraakiisha guud ahaan ciidanka booliska qaranka saraakiil xigeenka alifleyda mar labaad maanta waa sanad guuradii 82aad ka soo wareegtay asaaska ciidanka booliska jamhuuriyadda Soomaaliland runtii aniga farxad gaar ah baan tahay ugu dambeyntiina waxa halkaas ka hadlay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliland ee gobolka gaashaale sare Saleeban Ducaale Ubaxle waxaana uu bulshada ugu baaqay in ay isbarbar taagaan ciidamada booliska Soomaaliland waxa aan la socodsiinayaa bulshada iyo madaxdeeda kale gobolka kor u kaca ciidanka booliska labadii sano 2020 iyo 2021 waxa uu taliyaha ciidanka booliska jamhuuriyadda Soomaaliland sare u qaaday tayada iyo tirada ciidanka booliska gobolka Sanaag waxa uu noo suurageliyay in aanu helno gaadiid tayo leh oo cusub oo aanu bulshada gobolka ugu adeegno waxa uu noo suurageliyay xarunta quruxda badan ee haddeen aanu xaflada ku qabanay xarunta birmadka loo yaqaano ama SBU inuu u dhiso ciidanka booliska ee ku soo kordhaya gobolka waxa uu noo suurageliyay Ilaahay ka sokow in aanu station booliska wacan oo qurux badan ka dhisno degmada Fiqifuli waxa uu noo suurageliyay inaanu helno isgaarsiin casri ah waxaanu intaa allaale intii bulshadu ay ku arkayso horukaca ama tallaabada fiican ee ciidanka booliisku hore u qaaday waxa noo suurageliyay Ilaahay ka sokow labadii sano ee uu joogay taliyaha iyaga ciidanka booliiska ee hadda ah jeneraalka booliiska Maxamed Aadan Saqali Dabagale waxaan leenahay taliyaha ahaa Cabdiraxmaan Cadaani telefishanka SBC Arigabo xuska 82aad ee aasaaska ciidamada Soomaaliland ayaa laga xusay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley Maxamed Wadiin ayaa warkani Gabiley nooga soo diray
halkani oo ah taliska biliiska ciidanka booliska jamhuuriyadda Soomaaliland ee gobolka Gabeley ayaa maanta waxa ka dhacday xafladda sanad guuradii 82aad ee ka soo wareegtay aasaaska ciidanka booliska jamhuuriyadda Soomaaliland waxana halkani ku soo bandhigay cududooda ciidanka booliska ee gobolka Gabeley sidoo kale waxa ay ciidanku jidadka waaweyn ee magaalada Gabeley ay ku soo mareen socod iyaga oo xusaya xuska sanad guurada 82aad ee ciidanka biliiska xaflad ka dhacday halkani oo ah taliska qaybta booliska ee gobolka Gabeley ayaa waxa ka hadlay waa wax yar shan dilood kii soo dirac dhacay afar waa la xukumay ninna garsugu maxkamadda u yahay kufsiyada dhacay sanadkan 33 weeye 26 waa la xukumay afarna waa garsuge 3 kiisna baaris soo socota tuugada culus waxaa dhacay 108 kiis 108 waa la xukumay 22 waa waxa la qabtay 106 ka mid ah ragga dadka tahriib ee magafaha loo yaqaano sanadkan 174 kiis oo isu maandooriye haasa marka la isku daray khamr iyo xashad baa dhacay 168 waa la xukumay intaa la hurdo iyaguma seexanayaan tuugii bay ilaalinayaan kii sakhraankaa way dabagelayaan kii dadka taariibinayay kii wax dilayay baa ayaa lasoo qabanayaa runtii hawl weyn bay bulshada ay u hayaan biliisku haddii aan lahay shacbi weynaha gobolkana waanu garab taaganahay waxaa lagu waajibaa inaanu idinla shaqayno oo waxay dhibaa iyo waxay mukhadaraada iyo waxay gobolka dhibaya ama Soomaaliland dhibaya inaanu idinla ilaalino kamid aanu aad iyo aad u taagarsanahay in sharciga la mariyo kufsiga khamrada magafaha dhammaantu waxaan aad iyo aad u ayideynaa in sharciga la horgeeyo haddii sharciga la horgeeyo oo kuwa ka horreeyay sharci ay helaan oo la mariyo soo jeeda ee aan meel laba u gamin waa kuwa aan u kaashano wixii anagu cuqaal ahaan na dhiba ee sharciga dhibayana wanaagfalista iyo xumaan reebista waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa taliyaha gobolka oo intuu yimid ciidamadoo dhammi anaga heegan bay noo yihiin waxa la waxaanu qabanaynoo dhan rag iyo dumarkooda waa noo diyaar waxaan leeyahay hambalyo sanad guurada 82aad ilaahay 82-ka sanno ee aad u shaqaynayseen qarankiina ilaahay abaalkeeda ha idin siiyo ilaahayna sannado badan oo kale amni iyo iimaanba waddanka inagoo ku joogna hayna gaadhsiiyo maanta waa 82-kii sanadkii sanad guurada 82-aad ee ciidanka aasaaska buliiska ay tahay dhammaan ciidanka buliiska xubnihiisa kala duwan xaasaskiisa caruurtiisa hambalyaan leeyahay hambalyo gaar ahaan ciidanka buliiska ee maxaan ku dhahay gobolka Gabeley waan idiin hambalyeynayaa ilaahayna waxaan ka baryayaa sanadka sanadkiisa caafimaad qab iyo amni iyo iimaan wanaagsan inuu nagu gaarsiiyo ciidanka buliisku de waxaan u tababarannahay nafta iyo maalkeeda inaanu ilaalino yaanu heegan unahay amnigaanu heegan unahay waxaanu jecel lahay sida ugu wanaagsan inaanu hadalo dadka ula shaqeyno ciidanka buliiska ee gobolka anigu afkooda ku hadlaya inaanu idinla shaqeyno guddiga wanaag farista iyo culimada inaanu cuqaasha la shaqeyno inaanu bulshada maxaan ku rayay kala duwan aanu la shaqeyno oo amniga aanu iska kaashanno waxaanu diyaar u nahay wixii dhaliil aanu leenahay inaan loo sheego ma u qaadanayna inaan caayiye waa toosin in aynu sharafno oo weynayno maalinta aasaaska ciidanka booliska jamhuuriyadda Soomaaliland sanad guuradii 82aad waxaan hambalyo guud u dirayaa dhammaan ciidamada kala duwan ee jamhuuriyadda Soomaaliland gaar ahaan ciidanka booliska waxaan si gaar ah u hambalyeynayaa ciidanka booliska ee gobolka Gabeley waa maxamed cabdi cumar maxamuddin warka warbaahinta SBC gobolka Gabeley xuska 82aad ee aasaaska ciidamada Soomaaliland ayaa laga xusay magaalada Buurama ee xarunta gobolka Awdal axmed diiriye ciiltire ayaa warkani Buurama nooga soo diray xuska sanad guurada 82aad ee ciidamada biliiska Soomaaliland markii la aasaasay ayaa maanta lagu qabtay xarunta khayriyadda ee magaalada Buurama xuskan oo uu soo qabanqaabiyay taliyaha ciidanka qaybta biliiska ee gobolka Awdal gaashaale sare Cabdi Khayr Dugsiya Raweelo oo gacan ka helaya mas'uuliyiinta kala duwan ee ciidamada biliiska ee gobolka waxaana munaasabadani kala soo qayb galay goob joogna ka ahaa maamulka gobolka ka degmada Buurama saraakiisha ciidamada kala duwan
duwan ee asluubta dabdamiska militariga iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada. Cutubyo ka tirsan ciidamada biliiska ayaa salaan sharaf siiyey mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka soo qayb galay munaasabadani. Intii ay socotay ayaa waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta ciidamada booliiska, xildhibaanada golaha wakiilada, maamulka gobolka ka degmada Boorama, waxaana dhammaantood ay ka dhawaajiyeen in la shaqeeyo ciidamada biliiska iyagoo halkaasi mahadnaq iyo bogaadinna uga soo jeediyey. Waxaan halkan ka yeedhinaynaa iminka dunuubta sanadkan dhacday waxa weeye 4,606 dunuubood ayaa dhacay, kuwaasoo 2,000 oo ka mid ah xukun ku dhacay. Intaa in la egna ama intaa marka loo qaybiyo maxay eedaanay 3/7 waxa weeye waa baaris baa u socotaa. Dilalku sanadkan hoos baa u dhaceen, 4 dil baa dhacay. Markaan eegno dunuubihii sanadkii hore dhacay iyo dunuubaha maanta sanadkan dhacay, waxaa la garan karaa inay hoos u dhaceen. Bulshada waxaan ka codsanayaa madax badan baa iga dambaysay in aynu la shaqaysaan oo wada boolis noqotaan oo dad islaam aynu nahay kajad kajad, gaar ahaan khamriga iyo kontrabaanka iyo wixii la halmaaran lasoo qabto. Marka waan u mahadinayaa booliisku si ay u shaqeeyeen muddooyin kala duwan dhammaantii gobolka, hadday degmo tahay hadday gobol tahay, hawlqabadka ay qabteen aad iyo aad baan soo dhowey. Waxaase nagu yaryar xagga weelka wax lagu qabanayo dambiilaha iyaad boodaa bafa waxkaa gacmaha aada loo qabtay dambiilayaasha waxay khamrigi waxay dhib sameydii dhambaan waxay noqonaysaa inuu xabsigii kunkaa yaraado. Markaa dadweynaha madaxda gobolka dhammaantood waxaan leenahay waa dalfaluur dhiga nuglaado oo waxa weeyaan dambiiluhu meel lagu hayo falaa. Waxaan munaasabadda weyn maanta uga faa'iidaysanayaa inaan bulshada ku baraarujiyo in ay gartaan xaqa ay booliska ku leeyihiin. Dadkaasi maanta booliska ama ciidanka inoo ay xaqiiqatan ma qaataan hanti weyn oo ay ku shaqeynayaan ma jirto. Waxaan qabaa inay yihiin dad Ilaahay damiirkooga meel fiican gaadhsiiyey oo u taagan inay qarankooga iyo dadkooga ay u shaqeeyaan insha allahu tacaala. Waxaan leenahay garabkiinaanu taaganahay annana insha allah waxaa noo bartilmaameeda muddadan 5 saneena la doortay inaanu insha allahu tacaala wax kastaba ha noqotee sanad kasta miisaaniyadda naloo keeno ciidamada kala duwan ee qaranku sanad walba inay kororsiima ugu jirto. Cod dheer baan ku sheegi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo inaanu cod dheer ku sheegno oo sanad walba ninaahna waxa loogu daro, maadaama miisaaniyaddeena qaranku sanad walba korodho inay ciidamadana sanad walba wax u kordhaan. Dadku iyo maamulka iyo dadkii waaga hore joogjoog way garaan oo ay dareem karayaan oo aad bay u arkayaan isbeddelka iyo waxa ku soo kordhay. Sanadkii hore ciidanka gobolka jooga iyo gaadiidka ciidan ee gobolka jooga iyo marka la isbarbardhigo inta maanta joogay xawaaraha iyo isbeddelka ka muuqda waxaa iskale hogaaminta iyo dhisidda caynkaasa taliyaha ciidamada booliiska jamhuuriyadda oo runtii ninku wanaagsanaa dhismaha iyo qaabinta ciidanka iyo hogaaminta isagana waanu mahadnaqayaa. Intaa kadib booliisku waxa uu yahay xarfaha ka kooban yahay dhibaatkii iga horreeyay ayaa sheegay booliisku waa wadiigaha shacabka weyn, suurageliyaha sharciyada weyn. Annaga booliis ahaan waxaan mar walba naga diyaara inaan ku raali gelino shacabka meel kastaba ha joogaane. Intaa annaga maamulka iyaga iyo shaqadeena hoos yimaada inaan cadaalad ugu adeegno. Xaalado kala duwan buu ciidanka booliisku soo maray, marba marka dambeysa horumar baa muuqda in horumarka dalkeenna iyo ku tallaabsaday waddankeenna aynu garab istaagno inay booliiskuna qayb weyn ka yihiin. Marka waxaan ku bogaadinaynaa hawsha ay hayaan
bulshadan waxaan ka rajaynaynaa inay la shaqeeyaan oo isbarbar taagaan, waayo cidda naftooda u huraysa inay innagayna badbaadiyaan waa iyaga. Haddii innagu aynaan markaa garab istaaginna wax badan suurageli maayaan. Dadkow, waxaan idin leeyahay si dhiiradeen leh ugu dhiiran inaad soo sheegta waxaa aragtaan oo guriga ku aragtaan jaarka aad tiraan waxaasaa lala soo galay ee kaaleo naga qabta. Buliisku wuu ku ammaanan yahay. Marka hore buliis marka la yidhaahdo aduu ku ilaalinaya, hantidaadu ilaalinaya, haddana aduu dadka kaa ilaalinaya, innagu ina kale ilaalinaya. Lugayo waxa ka dhaca halkaas ka yacaanay tagaan, innagu waynu iska seexnaa, waynu iska jifnaa, iyagaynu ku huridnaa, iyagaynu ku nabad qabnaa. Dadku xayawaanka kama duwana. Haddii cid kale ilaalisay hoggaaniye cid kale ilaalisay u waayo xayawaanka ka duwanaan maynu. Waa idin hambalyeynaynaa ciidanka guud ahaan, gaar ahaan ka gobolka Awdal. Waxaan leenahay waajibkiin iyo dheereedba waa gudateen. Jasaakallah khayr baan leenahay. Axmed Iriic Ciiltire, warbaahinta SBC magaalada Buurama. Barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiile ayaa xilkii u kala wareejiyay maareeyaha cusub iyo maareeyuhu hore ee wakaaladda biyaha magaalada Gabiile. Maxamed Wadiin ayaa mar kale warkani Gabiile nooga soo diray. Waxaa maanta xilkii la kala wareegay maareeyihii hore ee wakaaladda biyaha degmada Gabiile iyo maareeyaha cusub ee loo soo magacaabay wakaaladdaasi. Waxaana xilka u kala wareejiyay barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiile Cali Cabdi Cabdillaahi Cali Case. waxaana xafladda xil wareejinta ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday wasaaradda horumarinta biyaha Soomaaliland iyo shaqaalaweynaha wakaaladda biyaha ee degmada Gabiile. ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay. Waxaan ku ammaananaa wixii uga qabsoomay wakaaladda. Wakaaladda si fiican ayuu u dhaqaajiyey, culays badan iyadoo wakaaladda jira ayuu la wareegay. Aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu maanta wareejinayo isagoo uu culayskii wax ka qabtay. Maraya cusub wuxuu ka mid ahaa shaqaalaha wakaaladda, dee wajaalata ayaa digibili tahayba xogogaal buu yahay wakaaladda, oo nin looga waramayo ama hadeer barasho bilaabi doono marka uu shaqada ka la wareego. Maamul ahaan mooyaane gudaheyga waa nin joogay. Waxaan ku ammaanaynaa wasaaradda in ay u doortay cid wakaaladda joogtay oo maantaasi ku mudan yahay wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha jamhuuriyadda Soomaaliland Cali Xasan Maxamed. Maareeyaha laba mid un baan odhanayaa. waxaan leeyahay waa inaad shaqaalaha team work aad isku wadaa oo aad ka shaqaysiisaa dhammaan shaqaalaha oo aanad cid u leexan ood garabkaaga midig ay noqdaan. maalintii hore aanu idiin nimi wakaaladdu fadhiid bay ku dhoweyd. maalintii markii aan wareejinayna runtii annagoo walaac badan inlahayaa ayaan wareejinay. waxtarkii uu maareeyaha cusubi naga sugayey ka wasaarad ahaan waa kii dhowr jeer annagaba wax nalaga bedelo nagamu helin, isagoo aan naga helin wixii gacantii uu markaa nooga baahnaa. haddana maareeya cabdixakiin waxaan ku ammaanayaa shaqada intii ilaahay ugu talagalay muddadaa uu joogay inuu uga soo baxay si xilkasnimo leh. dadaaliwe markaan meesha yimday inaan kow shaqada koowaad ka dhigay inaan sugo xaafadaha sabaleelda marka xaafadaha inaan sugo deetina saddex degmo anigoo dhameeyey oo nambar sabaleegii guryaha siiyey degmo yarsantay una hawsha igu soo baxday. waxaan kaloo ku dadaalo insha allah inaan iyadan wixii dakhliha kor u qaado, sidoo kale wixii deyn taagnayna intaan bixin karana aan bixiyo, wax deynana intaan jooga aana wareejin. maanta waxaan ku faraxsanahay inaana wax deyna muddadan aan joogay aana wareejin. xilka qaranku waan dareemaya culayska uu leeyahay, taasna waxaan kaga gaashaaman karnaa un iyadoo aan gacmaha isqabsanno oo shaqaalaweynahaygan isoo eegayay la fadhiyaa. insha allah kulli waa garbihii aan ku duulayay ay i garab qabtaan oo insha allah magaraansa duca iyo hawl qabad ba ay iga garab istaagaan. ka hore waxaan boogaadinayaa maraayihii hore cabdixakiin oon leenahay jasakallahu khayr. muddadii koobnayd ayaa joogtay wakaaladda hawsha fiican ee shaqaale iyo maamul iyo bulshaba lagaaga mara kacay. adigana hadda waxaa lagu dardaaraya walaarkay oo ninkii kaa horreeyeyba taase meel hadduu nin fiicani kaaga horreeyo adigana waxaa lagaa rabaa. annagoo kuu ducaynayna inaad runtii halkaa kasii qaado oo aad muxuu ahaayey hawshaasi laban laabto. waa maxamed cabdi cumar maxamed uddin, warkurbaynta SBC gobolka Gabiile. daawadayaal, qodobkaasi wuxuu ugu dambeeyey warkii aan idinka hayo dhulka Soomaalidu degtay caalamka intiisa kale. warkan warka xigeenta inuu isugu iman doono warsamo la dheereeyay barbaarta SBC oo dhammaanta iyo dhammaantiin idinka tegaya. asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.